hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxay ka hadleen saameynta uu ku keenay karo dagaalka ka taagan Itoobiya iyo soo kala toola xasuuqa loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Garbe Xoose. dagaalkuna ku joogso nabadgelyo gees ku ahaado ayaa wacan oo inaga deetaas Soomaali bay noqday weyn waxaan u qaban kareen u heelinadii weyn inuu hadal Soomaali nahay Soomaali la dilay dawayn inuu heelinay isbar bar taagnaa weyn qadir Soomaali nahay halka lagu xasuuqay weeye markii hore de marka magaca Soomaaliyeed laga hadlayo waa dad Soomaaliyeed oo halka lagu dhibaateeyay dadkeena Soomaaliilana waxay isugu jiraan kilalka shanaad iyo Soomaaliland imika aniga dadkayga waxay degan yihiin kilalka shanaad Soomaaliland waa Allah marka dhibaatooyinka kilalka shanaad ka dhacda Soomaalida Itoobiya halkana way haystaa uun marka waxa weeye dadka aad iyo aad baan u cambaareen dadka xasuuqa u geystay umada Soomaaliyeed ee Garba Ciise lagu xasuuqay inta fara badan Itoobiya inaga oo ku horo taagla qaar kale weyn soo gelayaan ta kale waxa weeye Itoobiya waa isku xulanahay xagga dhaqaalaha xagga socodka haday qudrada haday qaadtahay haday ganacsato wax la geynayo mariyo la geynayo bagaash la geynayo tii wax saameyn badan bay keenaysaa oo istaagsa oo gobolada Itoobiya wax loo qaadi lahaa ee wajahaal wax looga sii gudbin lahaa waa halka holcada sameeyaan marka dhaqaale ahaan halkaas dee laba siyoodba dhaqaaleen hoos buu ku xiiraya wuxuu tii weyn qaadi karin oo la soo gelaya iyo wixiini oo tallaabi jiro in iib geyn jiro istaagaya labadaba saameyn adag bay ugu yeelanaysaa laakiin tii anaga xaggaayee wallahi arrintaa Garbe Ciise ka dhacday waa arrin aad iyo aad u xanuun kulul arrin aad u xun weeyaan in ciidamada liyu booliska inta loo diro deegaanka amxaarada la yiraahdo amxaarada difaaca iyaguna ay dooxoreemaan dumarkii Soomaalida ay Garbe Ciise iyo candhufta iyo cadeyta ay dadka ku laayaan arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado sida imika inagu maqaala madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu yidhi waxaan u dareynaa liyu booliska eriyada Garbe Ciise marka haddaba dadkii imika waa la difaacay waxaan ranta filayaa in Soomaalidu aanay dee ka damqanayno dee dhibaatadii gumaysigu u dhexdhigay kala qaybinta ahayd ee qabyaaladii ayna dhex taalle dee dadka Ciise halka degan waa dad walaal ah oo isku dhiignahay dhibtooduna waa hadday waxbarashada tahay hadday xagga dhaqaalaha tahay iyo hadday xagga siyaasadda tahay marka way jirtaa saameyno badan oo affect badan ugu sameynaysa sida xagga educationalka oo kale oo ardayda la diriyay xagga loo diriyo kale inay problem badan jirto waxaa dhacda ardayda sidee caqabad ku noqoto kale inay scholarshipyada la diriyay fara badnaa meesha ka baxdo kale in xagga kale magaalada transport si fara badnaa aad iyo aad magaalada ay wiiq maato way jirtaa caqabadu marna waa meesha dagaal imaato tafaraaq iyo dagaal meesha imaato kulli marna meesha caqabad kama meesha xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaaneysta hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.